ninkan shiikha ah nin la dhashay yaa oo walaalkiisa ah ayaa waxa uu ahaa taliyaha saadka militariga federaalka soomaaliya xasan aan ka dhigin waayo taliyaha saadka militariga federaalka soomaaliyeed marka waxaa jirtay mar xasan sheekh maxamuud ciidamo shaatiga qaranka huwan tuutaha qaranka huwan uu u diray shabeellada hoose aaggan macnihii lambar konton iyo xataa caruuro iyo hooyooyin lagu gubay oo ma arkaysan naag uur leh iyo caruurteeda lagu gubay oo waayeelo lagu gubay siddeetan jirro la kufsaday sirqi ah ee xasan macnihii qabiiliyan intuu qolo qabiil ah shaatiga dowladda u geliyey meesha uu diray marka ninkan shiiqa walaalkiisa oo taliyaha saadka ahaa xasan wuxuu ku yidhi ciidamada qabiilka ah ee qabsanaya shabeellada hoose magaca dowladda ku qabsanaya oo dadkii deegaanka gumaadaya oo dhammaynaya saad u qaad si fiican si loogu baabi'iyo dadka macnihii dhulkaasi deggan oo aan ula wareegno xasanaa sidaasi u diraaya shiikan walaalkiis oo markaasi ahaa taliyaha saadka federaalka soomaaliyeed ee militariga ninkii marka taliyaha saadka ah markii la diraayey hadda walaalkiisa wuu ogaa wuu la hadlay niyow hawshaasaa la ii diray hadda walaalow ogsoonow buu yidhi macnihii ciidankii qaranka sifo aan ahayn ayaan ku shaqaynayaa hadda madaxweynaha sidaa ii diray xasan marka ninka shiikan wuxuu ku yidhi niyow arrinkaasi ka joogso waa wax adiga kugu soo noqonaya tolkaagana tolkoo dhanna ku soo noqon doona annagana nagu soo noqon doona in dad dhulkooda deggan yahay magacii qaranka soomaaliya madaxweynihii dhammaa ee u dhaartay shacabka soomaaliyeed dalka dadka iyo diinta in khiyaano heerkaasi la eg ummad soomaaliyeed oo gurigooda deggan lagu gudo lagu dhammeeyo oo hantidii soomaaliya iyo qarashkii soomaaliya soomaali guud lagu soo qaaday sidaa in loo adeegsada qalad waaye arrinkaasi bannaanka ka istaag uu yidhi ha gelin ilaahay ka cabso joogso waddadaasi soomaalinimo ma ahan haddii qabiil qabiil uu qabsanaayo idinkoo qabiila baxa qabiilnimo ku dila dadkaasi ama gardarnaada ama gar lahaada laakiin magaca soomaaliya bakhaaradii hubka qaranka soomaaliyeed ee la wada lahaa intoo lagu dhiibo lagu dhaho orod macnihii soo laay calankii soomaaliya adoo huwan dad masaakiina beeraley ah xalaal quudato ah sidaas ha ku samaynin ka joogso sidaasuu ku yidhi ma arkaysa shiiqan sidaa markuu ku yidhi marka ninkii waa uu ka baaqsaday qaybihii hore waxwaa uu fuliyey laakiin markii dambe waa uu ka baaqsaday shaqadii sidii la rabay adiga markii dambe xasanaa ku qasbay xasanuna u sheegay laakiin ninkii adiga shaqadii xasan sheekh maxamuud waa uu fuliyey waa tii ma arkaysee dagaalo qaraar ay ka dhaceen aaggaa lambar konton iyo aaggaa marka iyo la ysku baaba'ay markaas kadib ninkii taliyaha saadka ahaa xataa naftiisu ay khatar gashay markii dambe markii lugihiisi uu la soo baxsan waayey diyaarad helikobtara lagu soo qaaday ciidankii waa la dhammeeyey ee xasan sheekh maxamuud qabiil ahaan meesha uu geeyey waad ogtihiin oo dadka beeraha ku gubaayey oo ma arkaysee marasta laynaayey gelleyda gubaayey oo bakaaraha gubaayey guryaha gubaayey lambar konton iyo aaggaasi wixii dhacay waad ogtihiin ilaa celsiniin oo ciidamo u fariisiyey ninkii marka markii hore loo digay oo damcay inuu diido shaqada xasan sheekh uu ku qasbay hadalka walaalkiisii markii hore intuu macnihii qaatay haddana markii xasan shaqadii markuu fulinaayey shaqadii isagoo ku jira waa tii dagaalka uu qaraaraaday oo ciidamadii lasoo laayey oo xasan sheekh uu diray ee dulmiga ahaa isagiina helikobtar lagu soo qaaday si kale marka lagu soo macnihii uu ku soo baxsan waayey naftiisaa khatar gashay markii dambe wuxuu yidhi maxaan kuu sheegay shiikiyaa dhahay dogow maxaan kuu sheegay aniga macnihii dulmigaan ka joogsasoo kuma dhiinahaa ninkan qof uu ku xirtay ma guulaystee xasan sheekh maxamuud ka fogow buu ku yidhi ninkan qof ku xirtay maba guulaystaba xasan sheekh marka arrintaasaa gaadhay arrintii markay gaadhay ninkan ninka igu diray waa ninkan marka shiiq ah waa marka la leeyahay adiga dil baa ku xukuman tahay meeshaan kugu arko waan ku dilayaa
hadda ma fahmaysa haddana dhowr jeer raalli garayn markay ku xumaataba aan iscafinno haddaan wax qaban ha layla shaqeeyo marka walaalayaal horta sooyaalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa kaa sooyaal kalaan ku tusa haddana macnihi sheekh shariif aan ku soo qaadanaa ma ogtahay ninka la yidhaahdo xasan sheekh maxamuud soddon guddi ah ayuu u saaray markii lixda gobol la dhisaayay ballanuu la galay hawiyana guddoomiyaha baarlamaanka ha la siiyaa la yidhi waaba la siiyey oo cumar dheere oo gaaljecla ayaa guddoomiye baarlamaan markaasi ka noqday lixdii gobol maxamuud sayid aadan oo mareexaana madaxweyne ku-xigeenuu noqday madooba nuuno maxamed oo raxweynana qowmiyaddan maylan madaxweynuu ka noqday lixdii gobol ballantii uu la galay odayaashii 73 qabiil oo lixda gobol degan tuu ku dhigay waa loogyah muxuu ku sameeyey kaaraha tikreega ayuu adeegsaday kaaraha kaarehe kaarihii tikreega aadan xasan kerow iyo baydhabaa lagu laayay waad ogtihiin lixdii gobol wuu jajabiyey hadday idinkagama sheekaynaayo ballanta inuusan ku ficnayn waxaa daliil u ah xasan sheekh maxamuud mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday waxoo dhan ka kaalay wuxuu ballan la galay siciid cabdullaahi deni wuxuu ku yidhi haddii madaxweynaha soomaaliya aan noqdo adigana ra-iisul wasaaraag bannaanku yaalla lugaha ma ku dhegay mise kuma dhegin maxaa dhacay waayah wuxuu ballan ka qaaday meel yar haddaan ka soo qaado haweenay murusada iyo habargidir inay tahay aanan ogeyn ama abgaal waagii ma arkaysee dadka uu ku leynaayo cadaada iyo dhulkaasi oo doorashada taaramkii hore qoorqoor guri intuu ku xiray xamar 10 dhashiika uu ku gooyay haddaa soo baxdo madaxaagaa maqan uu dhahay haweenay baa jirtay oo xasan sheekh maxamuud ballan uu ka qaaday waxaan kaa dhigaa buu yidhi xildhibaan haweenayda marka waxaa la yidhi meesha doorashada lagu qabanayo macnihii cadaadamiya iyo meelahaas adiga 7 kilomitir baa loo soo lugaynayaa goobta doorashada haweenayda marka xusul buruur bay ahayd xusul buruur kulayl badanna wuu jiray digriiga 47-50 uu garaacay waxay xasan sheekh gabadhaasi wuxuu ballamiyey wuxuu yidhi waa in socodkaaga 12-ka iyo barkaca ka soo bilowdaa adiga kowda doornimo ku soo beega soo lugay buu yidhi 7 kilomitir xerada doorashada 7 kilo saacadaha ay sitidna waa 3 waa 2 saacadood maca doorashada maca lugayntaada naaga xusul buruura aan socon karin kowda habe kowda duurnimo qoraxdu markay kala bar taagan tahay ayay lug soo bilowday dhulkana waxaa weeye galmudug waa kulaylkii aad ogtihiin markay 3 kilomitir iyo bar socotay naagtii way isjartay xusul buruurka ahayd cajaradiiyaa dhiigay sidii umul inay tahay oo kale way isgoysay khasaaruuba ku riday ma aragtaa ninkii qabay naagtaas aad lama ogtaa naagtaada haddii ceedana ma ahan dhiigaan umulna maahan ilmana ma kuu dhalayso waana lugooyo ma ogtahay marka naagtii markay yaabtay waxay telefoon u dirtay xasan sheekh maxamuud iyo tiimkiisi waxay ku tiri damulqushaashow walaalayaalow kursina idinkama rabee yaa war anigaaba emergensi ah oo tabcaan ahee iqaaday dhahday meeshaan ma dhexda cirna ma joogo dhulna ma joogo yaa war umulna ma ahi ceedana ima imaanin dhiigna wuu iga socdaa waayahay bay dhaheen waxay u soo direen gaari laan roobar ah oo furbannaan ah oo maantoo dhan qoraxda yiil oo wada biro ah ayay u soo direen oo isagiiba foorna ah haweenaydii 9 iyagoo intay qabteen bay ku tuureen furbannaanka bannaanka markaasaa waxaa isqaabilay jirkeeda dhabarkeeda iyo xusulladeeda iyo kubkeeda way isxaragaynaysay dhar macnihii xijaab culus ma wadanee dhar dg iyo waxaasay dhar khafiifa intay isqaabileen iyo kulaylkii gaariga baa naagtii way macnihii fashuuq cadiinta fashuushushush maaragtay cadiin dab la saaray oo kale fashuuq fashuuq markay isgadisaba sidii naarta macnihii kuwa la sheegayay inta la weyneeyo lagu gadgadinayo fashuuq naagtii way dubantay waaba cisbitaal kale awal hoosay ahayd soomaan haddana macnihii waaba gabadhii waxaa weeye doorashada lacagtay ku dhiibi lahayd 4 jibaarkeed cisbitaal ay ku dhiibtay kaaga sii daran
macnihi waa kula ballamaye war dhibkaasaa kugu dhacaye ma uusan dhihin madaxweyne xasan sheekh maxamuud walaalay kursigaaga waa bannaan ku yaalla dawana ma siinin xataa ma booqan mana baryidin sida hoteel xayaad hoteelkii murusada hadda markii dadka lagu laayay xataa kuwii u hadlay xaadiyo usdhal ruya geelaa 91 ku soo qornay ah usduxaas ma shaqaynaya meesha farmaajo ma joogo marka isku soo wada duub horta ballantana meeshaasuu ka joogaa waa idin salaamayaa sooyaalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa kaa galmaax ballanta waa kaa macnihii looga baxay muuse suudi waa kaa ballanta looga baxay waa kaa ma arkaysa ciidani ballanta looga baxay waa kaa ma arkaysa ninka la yidhaahdo ma arkaysa sheekh shariif sheekh axmed taa uu og yahay xalayna shirki wuxuu ku dhammaaday fashiluu ay baa lu geliyey sheekh shariif sheekh axmed xasan sheekh wuu yaqaanaa ma gaadi karo caqli caqli iyo sheekooyinkaas iyo dhiiqa dambe in lugaha iyo madaxa laysu geliyo marka isagaa dhiiqadii madaxa kula jira wuxuu doonayay sheekh shariifna inuu u geliyo sooyaalka xasan sheekh maxamuud maanta wax waa kaa baray horena waa u tiqiinay waxaan ku soo goynayaa walaalayaal ikraan tahliil faarax gabadha la leeyahay ilaahay ha u naxariisto way dhimatay waa ka soo warranay meydkeedana waa sheegnay xamar in la keenay laakiin hooyadii hadda markay soo hadashay muddo markay aamusnayd hadalladeeda maxaa ku jiray gabadhaydii cadaalad baan u raadin xitaa haddii meydkeeda aan arko waa ku qanci lahaa ma tiri maamada sheega dee sheega dee xitaa haddaan meydkeeda arko waa ku qanci lahaa ma dhaaday xalaan warkuu dhammeeyey baasha way dhisan tahay marka meydkii marka la arko waa qancay waaye waxaasoo dhan way ogtahay lacagtana way qaadatay ma arkayse in lasoo bandhigayna way ogtahay midda kale beryahan idaacadaha ma kala hayeen soomaaliyey nisa oo horumar macnihiis samaysay waxyaabo waaweyn ay soo bandhigi doonto ma laguu sheegayo beryahan sheega dee haddii warkaasi idaacadaha qaar ay ka sheegayeen sida shabeelle iyo cabdaye haddaysan ka sheegayn ujeeddada waxa weeye meydkaas waaye nisa oo wax lala yaaba soo bandhigi doonta marka lagu lahaa waxaa lala yaaba meydkaas waaye marka annaga waxaa soo bandhignay oo macnihi ay rabaan inay soo bandhigaanaan sii sheegnay soomaaliya iyo smc haddaan nahay wallaahi nambar kow waxay u kulli inay dileen farmaajo lambar labo faad yaasiin hadda waxaa la ii soo sheegay saraakiil sirdoon ay ii soo sheegeen ninka saddexaad haddii janis lagu helo la dilaayo waa adigaa laygu dhahay damulqushaash hadday janis ku helaan ninka saddexaad xataa waxay ugu dhaheen naagay kuusoo diri doonaan si laguu sumeeyo iska ilaali macnihi qolyaan habar gidir sumaynta way ku dheeraayan sidoo taariikhda inta laog laakiin adiga xataa cunnooyin in laguu sumeeyo naag in laguu soo maro cirbad in lagugu diro xataa taleefan fayrus wata in macnihii taleefanka laguu soo ra waxyaabo badan bay samaynayaan adigaa madaxtooyada lagaa shiray ay dhaheen nambathaad aad tahay anig ma ogi warkaasi inuusa taana waxay ku timaadday dhaheen bakool markii dagaalka uu ka dhacay idaacadda qaranka etoobiya yaa waa qaranka federaalka etoobiya xigasho macalinka lugay kow ay ka soo dhigteenaa laygu dhahay iyagoo loo turjumay afafkooda loogu turjumay ninkan u dhashay mailand baa caddaynaya senior journalist oo free licensi ah in t b l f iyo shabaab dowladda xasan sheekh ay ka soo gelisay bakool oo sidaa etoobiya lagu soo weeraray hadde dalka federaalka etoobiya waxaa la ii sheegay in xalane xalay warbixintan shalay sheegaay laga daawaday oo macnihii loo fasiraayay marka ogowaa laygu dhaha haddii beejkaaga macalinka lugeeyo badan oo dad badan ay soo qorqortaan ogsoonow meeshaasaa lagaa tixraacaya ani ma ogeyn moogta maba u hayaba commentii waxaasi inaan firfiriyo in badan orodkaygii iyo shaqadaydii marka saa awgeed marka haddiiba marka dowladda oo dhan ay fadhiisanayso oo macnihii waay macnihii social media qof ka hadlay culayskan kuwaynu waa dareemi kartaa aadaan u fashal waa idin salaamaynaa walaalayaal qof walbana wakhtigiisuu dhiman laakiin soomaali waan u helinay xaqeennana waa ka dhacsanay waana ka dhacsanaynaa waana u helinay dulmina ma ogolin qofna in la dulmiyo hawiya ma ogolin in la dulmiyo daarood in la dulmiyo ma ogolin dir in la dulmiyo ma ogolin raxweyn in la dulmiyo ma ogolin beeshanaad in la dulmiyo ma ogolin gaali islaam in la dulmiyo ma ogolin may iyo maxaa in la dulmiyo ma ogolin waxaan rabnaa nabad iyo wadajir iyo is-ixtiraam in lagu kala noolaado soomaaliyana sharafteeda ay soo noqoto intaasaan codkeena aan u dhiibaynaa waan idin salaamaynaa duur wanaagsan firdowsa